madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa ka hadlay safarkii wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi Jubaland. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa sheegay in wasaaraha inta ay joogeen magaalada Kismaayo kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee magaalada ku sugan, kuwaasi oo ay dhammaantooda loogu hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka gaar ahaan maamulka Jubaland. Axmed Madobe ayaa sheegay in wasaaraha Soomaaliya safarkiisa Kismaayo ay muhiim u ahayd inay ka wada hadlaan xaaladaha maamulkaasi oo ay ugu horeeyaan amniga, maadaama inta badan deegaanada dowlad goboleedkaasi ay ka socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Deegaanada maamulkaasi oo ay ka dhici doonto doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka dalka iyo kuwo kale oo dhowr ah. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa sheegay in safarka wasaaraha uusan noqon doonin kii ugu horreeyay, uuna sheegay in la filayo inuu dib ugu soo laabto magaalada iyo deegaanada kale ee maamulkaasi. iyo wax badan oo aan ka wada hadalay, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ku saabsan, guud ahaan arrimaha amniga ku saabsan, iyo arrimaha xasiloonida waddanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay dareenka kugu jira ee ku saabsan waddankani meesha uu joogo inuu horey uga dhaqaaqo marxaladda lagu jiraa in isbeddel ku yimaado. Waxaan rajaynayaa safarro badan oo kale inaad soo noqon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, oo shaqo badan laga qaban doono, sababtoo ah isdhexgalka bulshada iyo wadashaqadka iyo wadashaqayntu waxay asal u tahay dowladnimada. Haddii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu mar walba xidhiirkooda iyo wadasocodkooda uu bato, waxaa la gaarayaa guulo badan, waxaa la gaarayaa isfaham badan, waxaa la gaarayaa wadashaqayn badan iyo xidhiir fiican. Marka mudan ra-iisul wasaare, waxaan oran lahaa safarkana Ilaahay idinku nabadgeliyo. Zakariya Cusmaan Cabdi, Zaki Soomaali, warbaahinta City.